Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Xiriirka Caalamiga ah Xukuumadda Soomaaliya waxa ay muddooyinkan waday qorsho wada tashi qaran ah kaasi oo door muuqda siinaya qurba joogta dalka una ogolaanaya in iyaga oo dalka ka maqan ay ku yeeshaan talooyin arrimaha horumarineed ee ka jira dalka. Dhuuse Mareeb waa mid ka mid ah caasimadaha dalka waana caasimadda galmudug waxa ay noqotay caasimadii labaad ee barnaamijkan lagu qabto marka loo eego koonfur galbeed Soomaaliya oo ka horreysay. Waxaana kulankan Dhuuse Mareeb uga qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi iyo qurba joogta ku sugan halkaasi. Qaar ka mid ah dadkii lagu casuumay kulankan ayaa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay barnaamijkan. Diaspora shaqadii qaatay, diaspora kan sameeyey, diaspora kan waxay curiosity waxa dhalatay ah inaan la soo dhaweyneyn ee lagu fogeynayo leh nolosha isaga naga xigo naboobayaba. Arrintaa curiosity-gana waxaa la rabaa xuduuddii looga gudbi lahaa inay la qaadayo. Nolosha dadka Soomaaliyeed ee gudaha ku jira 185 waxay ku nool yihiin waa imkaaniyaadka ay soo dhiibayaan diasbarada. Marka waxay u baahan tahay istaraatiijiyad siyaasadeed oo loo dejiyo qaabka ugu habboon oo looga faa'iidaysan karo dadka diasbarada. Agaasimaha waaxda qurba joogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Xiriirka Caalamiga ee Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Cawaale ayaa ka waramaya barnaamijkan iyo ujeedooyinkiisa. Hal abuurkani waxa weeye sidee cududdaas iyo maalka iyo tacliinta dadkii qurba joogtii iyo dadkii gudaha joogay laysu waafajin karaa. Dadka dibadaha jooga oo lacagta samaysta oo shaqaystay wax macno la'aana lacagtooda isagama bixinaya. Lacag ma ahan siyaasad lagu siiyey, lacag ma ahan waa daday u jarmaaday shaqaystay wax waxay doonayaan sharci leh oo ay ku maalgashan karaan. Marka bal sidii laysu waafajin lahaa shuruuc diaspora policy waxa la yidhaaha jaaliyadaha shuruuc u khaas oo loogu talagalo maamul goboleedyada ama dhul la siiyo ama waxuun businesska xaddiisa siyaasadda aan wadnaa taa weeye. Maamul goboleedyada oo dhan waan soo mareynaa hadda kii labaad weeye kuwa kalena waa mareynaa waa isku xigaan. Barnaamijkan ayaa abuuraya maalgelin qurba joogta Soomaaliyeed ee ku maqan dalalka caalamka ay ku sameeyaan dalkan haddii sida loo wajahayo uu noqdo mid dhinacyada ay khusayso ay isula qaataan sida ugu habboon. Shams Cabdigeedi, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.